ardaydaagu ma ay wax ka barata madarasada Darul Itqaan ee ku taala deegaanka Wadaamo hoos yimaada gobolka Sarar ayaa waxa maanta la soo gaarsiiyay deeq lacageed ugu soo deeqeen walaal muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa madarasadan oo goobaha Darul Itqaan ayaa waxa quraanka kariimka ka barta arday aad u tiro badan oo isugu jira inama iyo hablo waxaana munaasabad kooban loo qabtay gudoonsiinta deeqdan lacagta ardayda goobaha lagu qabtay afaf kore madarasadaasi waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo waalidiin haweenka dhalay carruurtani iyo weliba odayaashii waxgaradka deegaankaasi Wadaamago ugu horreyn waxaa halkaasi hadalo kooban ka soo jeediyay xildhibaan Cali Cabdulaahi Maxamed iyo Jaamac Maxamed Xaaji Cabdi oo wakiil ka ahaa deeqdani iminka oo ay maanta tahay bishu taabisha Rabadaan tahay 23 waxaana soo gaaray deeq lacageed oo ay noo soo direen dadyo kale jooga Mareykanka iyo Yurub qolada Mareykanka ka joogta waxay noo soo dirtay $900 qolada Yurub joogtaana waxay noo soo dirtay $1000 waxaanu qaybinaynaa halkan oo maanta bishu 23 tahay deeqda lacagta ay soo direen agoomaha waxaan ku siinay cadaan waxaan ka codsanayaa dhammaan dadyowga muslimiinta ah in ay magaranaysaa inay soo caawiyaan dadka agoonta ay ku xiraysan halka ee u baahan caawimada cid kastoo islaamana way khuseysaa oo waa laga doonayaa waajibka qof walba way furan tahay hay'ad iyo macnaha dowlad iyo dad shacaba cid walba way furan tahay wax qabsigeedu waxa weeyaan alawal waxaan u ducaynayaa dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ee malcaamada qof kasta oo wax kasta ku darsaday kii ugu horeeyay bilaabay kii ka xiga dhisay kii ganjeer geedka dhisay kii wax ku darsaday oo dhan dhammaantood ee bilaabay inta waan u ducaynayaa waxaan leeyahay bil Ramadaan Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan haydiin geliyo dhammaantiin waxaan kale u ducaynayaa kuwa la daba jooga aan kala harin ee hadday tahay dirayska ay maanta gashan yihiin hadday tahay qalabka iyo kuraasta faraha badan leh lasoo dhigay hadday tahay deeqda lacagta ee maanta aynu qaybinayno waxa weeye sidaa lasoo sheegay jaaca ka soo warabay iyadoo gegiya waa bilaabo qof bilaabay qofkii xigay qolkii labaad buu dhisay kii xigay baraagiyo suuli buu keenay kii xigay geedka quruxda badan leentaa leeg buu inoo dhisay maanta wuxuu marayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin laakiin ardaydiina way kordhaysaa oo agoontii ardaydii waa soo kordhaysaa wixii dhisnaa iyo ardaydii markaa waa kala badanaysaa way soo kordhaysaa arday badan baa imanaysa waxay u baahan tahay in loo sameeyo boardan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano xubno ka mid a waardiyiinta dhalay carruurtani qaar ka mid odayaasha deegaanka Wadaamugo kuwaasi oo dhammaantoodba u mahadnaqay walaalaha muxsiniinta ee soo caawiyay carruurtan agooma ah iyagoo sidoo kalena baaq u diray cid kasta oo muslimiin oo gacan ka geysan karta carruurtan agooma ah inay dar ilaahay u soo caawiyaan maadaama lagu guda jiro aakhirka bisha barakeysan ee ramadaan waxa weeyaan way waxbarashadooda agoon marka wax la tarayo waxa waa in wax la baro wuxuu ku shaqaysto in la baro oo loogu dadaalo oo inta wax ka baranayo is anfacayo gacanta lagu hayo dadka muslimiinta gacanta ku hayaan dhammaanba xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland qaba dhammaanba yacnaha qolada jecel xasaraadka ee muslimka inay isha ku hayaan madrasadan reer Wadaamago siday kaalinta xasaradka uga qayb qaataan wuxuu ku hadlayaa afka hooyooyinka agoomahan dhalay run ahaantii dadkan muxsimiinta ee muslimka ee dadka agoomaha soo caawiya hooyooyinka agoomahana way ka farxiyeen dhalay agoomahana way ka farxiyeen run ahaantii dadka waxaan leeyahay meel ay joogaanba ilaahay miisaanka xasanaadka hawl raaciyo anigu se aniga oo ah odayaasha deegaanka waxa aan ka markhaati kacayaa in hantidii nalooga soo diray yurub iyo ameerika amase maraykan ayna soo gaadhay marka hore taa la magacaabayo tiradeeda la sheegay in ay tahay cid kastoo malcaamada iyo malcaamada wax tartay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ilaahay ha u saaro salabaan cilmi saciid telefishinka caalamiga star deegaanka Wadaamago.